أنت ألكن وحكو قبل إن أشير شرايد وأن كجاه الله إنه لبا قطب قطب ككوات وحنو مد السومال لا كور جلين إن بولي سهان إن حليتو مقالة هرجيسة لجود لي قبل عبد الله علي أحمد وكتر سنة قيبت بوليس كبريقة هرقيسة أما صلقة بوليس كمعالي الهارون أسكريقة إذي سنه الدلي كعانتها اللغو صلقة بوليس كوانا حليها كيس كينا والا باريا نكا دلك كوية إذي سنه مفاكن إن بذنبا للهادية حاليتو ساكا سودوات كيبا لغبطي سي اي دو كحليا كيس كيسينا والا باريا محكمة دانا لو قد بنايا بري اما ما انت اما بري ادي دانين اسا سيدا هولا سعوت كيس كاس وحما قريم مجران مرقبا تري اريك كيس كاس واكا وحنو لا رحي الله هولا حريستو مرحوم دبل عبد الله علي احمد سقور شغا كتري بنتي وقعانك حق دارين اندي شي كرسور كان الله مرينا يا ايدي سنها وحنا وحن انت اكو دارية dilka illa hadda sidaan loo aragno dilka askarigaas waa dil caadi u dhacay dilalka kale sida ay u dhacaan kama muuqato in qabiil loo aanayay ama loo dilay qabiil ama wax kale sida baalistu muujinayso waxaan halka ka digaynaa dadka si kale wax u dhigayay la qabiil baa loo aanayay iyo loo dilay arinta waxba kama jiraan booliska Soomaaliland askarigaanu isagu ka tirsanaa cid kowaad ee ku xaq lahaa inay u qabato gacan ku dhiglaa waa booliska waana loo soo qabtay gacan adag baa lagu soo dhigay cidii si kale u sheegaysa ha ka baxdo taa eedaysanina maxkamadda la horgeynay qodobka labaad ee halkan ka hadlayay raacinayo waxa weeye arin ama dhacdo maalmahan meediyaha la wadwado arinta sahre ismaaciil haaruun inantaa sahre ismaaciil haaruun report bay keentay ay tiri niman bay aftuubay oo jirdil igu sameeyay booliisku inantaa uu yeeray saldhigga la keenay saldhigga booliiska qurac dheer waxba lagu weydiiyey iyana waa la soo gudbiyey ilaa CID baa la geeyay waxba laga qoray kiiska baaristiisi way socotaa iyada wixii looga baahanyahay inay sheegto tilmaan la raaco si loo caddeeyo kiiska oo raadadkii traceskii ama clue waxa la yiraahdo la helo waxay sheegtay nimanka afduubay inaanay garanayn gurigii la geeyay inaanay garanayn marka marag iyo caddayntu liidato sidaas oo kale booliiska waqti dheer bay ku qaadataa dadka arrinka wadwadaa ha ogaadaan inaanu booliisku dadaal yaraysanayn taliyaha ciidanka booliiskuna amar adag ka bixiyey ama booliiska saldhigyada ha ahaato ama CID ha ahaato ama qaybaha booliiska wardoonka ha ahaato intaba baaristeeday ku jiraan natiijo wixii ka soo baxna ummadda uu soo bandhigi doona haddii la yiraahdo taana waxaan leenahay ummaddu ha ogaato in gacanta lagu hayo sahre ismaaciil haaruunna muwaadiniinta qaaliga ah ee loo shaqeynayay ciidanka uu adeegayay ka mid tahay waana gabadh sharfan inaanu natiijo ka gaadhno kiiskeedu caddaadana booliisku jecel yahay markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cusub 24TV kala soco wararka u dambeeyay ee soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badda cusub 24TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda cusub 24TV waa weelka waxa aad tabayso